guddida dib u dhiska masjidka Afgooye oo ka mid ah masaajidadii ugu horeeyay magaalada Burco ee laga dhisay sanadkii 1946-kii ayaa la burburiyay dhismihiisii hore, waxaana laga dhigayaa dhisme laba dabaq oo ay ku tukadaan bulshada muslimiinta ahi. Guddoomiyaha guddida dib u dhiska masaajidka Afgooye Sheikh Aadan Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddidaasi ayaa ummadda muslimiinta kheyrka jecel ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dib u dhiskan lagu sameynayo masjidka Afgooye ee magaalada Burco, iyagoona sheegay in qaadanka loogu soo hagaajinayo koonada iyo sidoo kale lambarada ku qoran shaashada. Dhisayay laga duniyay masaajidkii Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco gobolka Togdheer. Masaajidkaas oo dhisnaa muddo badan oo ilaa iyo 46-kii la dhisay, magaalada bartankeedana ku yaalay, waxa weeyaan wuu yaraaday, qadiimna wuu ahaa masaajid aad u daweyn buu ahaa. Hadda waxaa la isla gartay in masaajidkii masaajid cusub laga dhiso oo dabaq laga kiciyo oo la kordhiyo, la waasiciyo, guryo dhinaca ku haya lagu kordhiyo. Sida aad arkaysaan, hadda waa taa dhulka laba simay ee maanta la burburiyey. Shaqadiisina way bilaabmaysaa oo shirkadii magaranaysaa ka dhisaysay hadday shaqada bilaabaysaa, iyadaa kaba burburinaysa gacanta ku haysa. Waxaan la idinka codsanayaa oo dadka muslimiinta oo meel kasta adduunka joogaan in laga qayb galo. Waa beyd Ilaahay, beydka Ilaahay in laga qayb galo. Oo shaashada ayaad ku arki doontaan nambarada, akoonnada nambarka iyo nambarada saadka ee meel walba lagaga soo bixin karo. Marka waxaanu idinka codsanaynaa in masaajidkaas dhammaystirkiisa biidnillaah sida aad aragtaan laga qayb galo oo si dhaqsaa usaynu u hirgelino dhammaystirkiisa. Waxaanu dhex taagannahay masjidkii lagu magacaabi jiray masjidka Afgooye ee ku yaalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa masjid qadiima uu gaboobay, sidaa wax kastoo loo dhisaaba u gaboobayaan ayuu beydkii Ilaahayna u gaboobay. Sida qof kastoo dhashaaba dhimashada uu ku dambeyn ayuu isna maarata u gaboobay, dib baa loo cusboonaysiinayaa. Dadkii dhisay ee hore u bilaabeen Ilaahay miisaanka xasanaadkooda hoos siiyo, ajarka kheyrka ay shaqaysteen insha allah Ilaahay agtiisa way ku leeyihiin. Mar labaad waxaanu dadka ka codsanaynaa inay haddana masaajidka cusboonaysiintiisa ka qayb qaataan, waayo man banaa baytan lillaahi bana allahu baytan fi ljanna waa xadiis saxiixa weeye. Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Ka dhammaantii dhisa keligii iyo ka qayb qaataa labadaba ajarka way helayaan. Nin hal mitir ka qayb qaata, nin laba mitir ka qayb qaata, nin ka badan ka qayb qaata. Wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo la dhisayaa. Laba dabaq ayaa insha allahu tacaala shirkadda qandaraaska lagu siiyey. Sidaa darteed waxaa dadka muslimiinta laga codsanayaa meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka. Sadaqadaasina waxa weeye sadaqad jaariya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu, in aadan hadduu geeriyoodo camalkiisa waa go'ayaa. Cilmu yuntafucu bihi, cilmu dad bale baa ka mid a. Sadaqad jaariya ayaa ka mid a oo masaajidka iyo ceelasha iyo barkadaha dhulkaa ka mid a. Wala saalixu ilaahay uu soo barya. Sidaa darteed waxaan leenahay masaajidkaas waxa weeye waa la geliyey meelahan dadka bulshadu loo yaqaano ma garanaysaa, ayay social media waa la geliyey, ha lagaga soo qayb qaato. Ciddii garanaysaana waxa weeye dee waa u diyaar, guddi baa jirta, way la soo xiriiri doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa fadli badan buu Ilaahay ku sheegay, halkan lagu soo koobi karayn masaajidada iyo tacmiirtooda. Masaajidka waanu duminay, waa la dumiyey, waa lasoo cusbayna siinaysaa. Maanta wuxuu u baahan yahay nin quraa markii hore dhisay Xaaji Cali Shire, Ilaahay naxariisii jannaa ha ka waraabiye, ayaa keligii dhisay masaajidka, dhisay oo xoolihiisa geliyey. Cid uma kaalmaysan. Maanta waxaan la gartay in haddii aan la qadiyo masaajidkii inta la dumiyo lasoo nooleeyo, masaajid kale dusha laga saaro. Maanta wuu baahan yahay, masaajidku wuu baahan yahay, islaam oo dhan buu baahan yahay. Wax alla wixii islaam ah ayuu u baahan yahay, wax ku darsan ayuu u baahan yahay. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.